way ku xigeenka gobolka Togdheer ee magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xuday oo maanta qaar kamid ah warbaahinta ku raadlayo magaalada Hargeysa ay qaybna ka shirweynay mashruuca GPLG ee 32 degmo maamule ee ka qabsamay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana uu maayir ku xigeenku ka waramay sida ay ka gobol ahaan uga dhex muuqdeen shirkani sidoo kale waxa uu maayir ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xuday oo ka hadlay kulankii ay wada yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waliba xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kaasi uu ku tilmaamay inay timid guul weyn oo bulshada reer Soomaaliland wiliba inay isku tiirsayeen mas-uuliyiinta qarankani Soomaaliland dhanka kale waxa uu maayir ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac oo taabtay arrinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wiliba golaha wakiilada oo muddada khilaaf ka taagna kaasi uu habeenkii xalay ahaa heshiis mug iyo maamuus la ay ka gaadheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyo wiliba saddexda xisbi qareen ee Soomaaliland ugu dambeyntii waxa uu kelmado dardaaran iyo dhiirigelin u diray bulshada reer Soomaaliland iyo wiliba tirar Togdheer mudane maayir waxaa jirtay muddooyinkii dambeeyay waxaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulamo goos-goos la yeelanayay golaha wakiilada iyo waliba xisbiyada qaranka ka mas-uuliyiintu soo aragtaan demo madaxweynuhu waa mandate-kiisa qaranka hadii ay kolba wada tashi in laga galo kolba markuu arrinku runtii de talo u baahdo haday golaha qaranka wakiilada tahay haday guursiisay asxaabta qaranka tahayba waa madaxweynaha qaranka xaq buu leeyahay inuu wada tashi la sameeyo kolba meeshii delays leeyahay waa la gufeeyo haddii talada qaranka dee golaha sharci dejinta iyo guurtida iyo aqoonyahanka iyo culimada iyo xildhibaanada ciddii loo arkayaba dee inay wax ka tarayso kolba xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu waana mandate-kiisiidii arrintan doorashooyinka ee imika isku afkarteen xisbiyada qaranka iyo waliba madaxweynuhu ahna in dib loo dhigo habeenimada xalay toole ahayd ay isku afkarteen madaxweyne iyo saddexda xisbi qaran idinku ka xildhibaan ahaan maadaama tin xildhibaanada golaha deegaanka arrintana aad idii khusayso doorashooyinkuna aad idii daran tahay idinka bal sidee fikirkee ka soo jeedin lahaa idinku adir waxa weeye annaga waqtigii de maarij buu ku ekaa waxaanu anagu jeclayn de waqtigayga madadaynu ku dhammaatay de nalagala wareego doorashaduna qabsantay de waanu jeclay sababta waxbaanu isni waa qabateen meel wacan baa degmooyinkiinii soo gaarsiiseen ninku markuu wacan yahay uu meeshii loo doortay runtii qorshayaashiisii ay ka hirgalaan intaa uu wacanyay baa wacan dee in xilkiisu markuu dhammaado uu mudida laakiin duruufaha qaranka dee hadday saamaxdo in dib loo dhigo oo duruuftii doorashada commishinku waxay dhahda ma qaban karayno dee markaa gole de sida sharcigeenu qorayo golo deegaanna golena golun baa ku wareejin karaa uun xilka marka wixii duruufi qaranka dee aanu kala midka nahay kama horiman karno laakiin de anugu marka hore waxaanu jeclay inuu dadku wada jeclaa dee inuu xilligiisa muddada markuu dhammaysto dee inuu wareejiyo laakiin dee duruuf ay commissionku keeneen duruufuuna marka yimaadaan dee waa arrimada loo baahan yahay in dib loo eego marka dee wadatashigan guud bay ku jirtaa in madaxweynuhu wado wixii layskara garto ee arrimaha layskara gartana waanaanu soo dhaweyneynaa haddii muddo la korlinaya tahay iyo hadday sii hore loo daynayaba intaba anagu raalli baanu ku nahay oo dee diyaar baanu nahay inaanu laakiin anagu wax naga go-an uun dee inaanu golehay gole la doortay ku wareejina uun doorashadun baa uun insha allahu tacaala annaga mandate-kaygudo wacaynka caasimadii soomaaliland hargeysa ku sugantihiin maxaa bulshadii gobolka Togdheer u diraysaan iyo weliba bulshadii reer soomaaliland weliba dee gobolkayga Togdheer waa ku faanaa shacabkiisa iyo shacabka reer soomaaliland buu ku faanaa gaar ahaan gobolka Togdheer degmadii Burco dee wadajirkii iyo wadatashigii iyo isbarbartaagii awalbaa nala barbartaagnaydeen intii aanu xilka haynayna waa idinka baahanay dibudiskii maxay iskaa wuxuu qabsadii hadday bridge tahay iyo hadday jaamacad tahay iyo haddii ay wadooyin tahay inuu halkaa kusoo gaarnayn waxaan doonaa in la labanlaabo oo imika bareeshiya cusub baanu dhagax dhignay oo madaxweynuhu aad ugeedka dhex dhigay oo reer Burco ka qayb qaadanayaan oo ay dowladda hoose hormood ka tahay dee waxaan leenahay horumarka gobolka iyo ka degmadaba sidaynu awalba ugu midaysnay aanu gumisa Burco waxaa gobol runtii dee bulshada joogtaa waa bulsho runtii si hagaal Cabdi Axmed Karille Kalsan TV Hargeysa.